كحنو بدا عستو واني فور تي في كدوا وزارة دردن يردي عيارة هاي قبل كنعود الحسن سعيد او ما تقيبا كمي دور باين تقولها اللي قده هم مقالة بورة ما اي اوحا وفرينو دري دردن يردن كو دقن دقمدن بورة ما يساقو نوغو باقيني كتحديران افاد عابوغا كوفر سقالي طبان وحانا وشيق انت اللعب لغا قادي دونا ادوال بولغو عركو ينسكو تيما دا قوبا هقرون دا اللغو عيارو كبدا عكتا isku duwaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Niyaawada la warintaasi ka hadlay waxa uu sheegay tii aan bishii Ramadaan ee barakeysnayd waxa aynu ku jirnay in aan koobabka joojino runtii in yaro ka dhagaadeeyteena waan ka joojinay wayna nala qaateen waqtigii dambe haddana waxa aan ku dareynaa run ahaantii waxa oo wasiirku taabtay in garoonada shakhsiyaadku ay leeyihiin cidi bishaar barakeysan furta ee koob ama lagu qabto ama ciyaaraba ay ka socdaan in wixii maaragtay ay halka kala yimaadaan ciqaabtooda la marinayo runtii waxaan u sheegayaa mar iyo lababa garoonada waan u sheegnay waan la dardaaranay welina waa lagu sii dhagaadag yahay waxaan maanta farayaa baaxda garoonada leh private-ka ah cidii talada qaadan la waajibaadka tanina waxa ay la mid tahay hadaba ninkii taa qaadan waaya garoonkiisana caqabad buu gelinayaa isaguna xarig buu ku galayaa ganaaxna waa la saaray waxa aan leeyahay oon mar labaad iyo saddexaad ku celinaya war intii aynu isaga hor iman lahayn hawl noocaasoo kale ah in qof waliba uu ka taxadiro oo hawshaa faraha kala baxo kiise qaadan waaya ee arrintaa u dhaga nuglaan waaya hadhow tooliye yaanun sidana la yidhi iyo kana la yidhi ku hadli dooneen runtii waxa lagala cararayaa waa caafimaadkoodu in uu wanaagsanaado ninka garoon furayaa waa nin ururkii bilaabaya ninka ururka bulshadii bilaabayaana waa nin xanuunkii inuu active gareeyo doonaya waxaan mar labaad iyo saddexaad kala dardaarmayaa in nin waliba garoonkiisa uu ka taxadiro oo uu ka joojiyo ciyaaraha ka aan ka joojinna wixii waajibaada ee aan ka marayno wasaarad ahaan iyo qaybta booliska dee isaga ayaa markaa maaragtay daandaansaday hawsha oo faraha kula jiro waa Jamaal Umar Tubeec telefishinka badda cas 24 TV magaalada Boorama markasta meel kasta iyo waqti kasta badda cas 24 TV kala soco wararka u dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isdhexliga ay dhacayaan badda cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale, like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.